ugu horeyn waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa una mahadcelinayaa golaha shacabka oo runtii waajibkiisii qaran ka gutay hindisa sharciyadka ama xeerka hantidhowrka guud oo ka mid a xeerarka ugu muhiimsan marka aynu ka hadlayno xeerarka maamulka maaliyadda wax weynna ku soo kordhinaya hufnaanta maaliyadeed ee dalkeenna waxaan sidoo kale rabaa inaan aad uga mahadceliyo xildhibaanadii dooda caafimaadka qabta ee quruxda badan ka dhiibtay xeerkan akhrintii hore akhrintii koowaad iyo tii labaadba waxa uu ka mid ahaa xeerarka sida weyn looga dooday xildhibaanadu inta badan araadooda waa ka dhiibteen guddiguna aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa runtii sida quruxda badan ee waafiga ah ee ay u weeleeyeen araadii kala duwanayd ee xildhibaanada ka timid iyo waqtigii iyo dadaalkii ay geliyeen soo dhammaystirka xeerka hantidhowrka aad iyo aad baan guud ahaan idinku mahadcelinayaa guddoonkuna runtii xilkasnimo badan bay muujiyeen muddadii dooda xilka ay socotay xeerkaasi dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu